duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir diiriye jaamac ayaa warbaahinta uga warbixiyey shaqaalihii ka shaqaynayay dhismaha dekedda cusub ee magaalada berbera shaqaalahaas oo u shaqeeya shirkadda dekeddaasi dhisaysa ee shafaal nahda oo u badan hindi kuwaasi oo qaar ka mid a lagu arkay calaamadaha coronavirus oo la keenay cisbitaalka magaalada berbera halkaasina loogu samaynayo baaritaan annaguna waxaan ku wargelinay in cid kasta oo calaamadaha xanuunka looga shakiyo la keeno goobta caafimaadka baaritaankii laga qaado lana hubiyo inuu xanuunkii qabaan iyana bad qabaan taasina waa mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka gobolka iyo hospitaalada marka waxaan rajaynaynaa in la baaro oo baaritaankooda maanta loo sameeyo ee wixii laga helana gaar looga saaro ummadda wixii kalena de ay soo raacaan oo la karantiimeeyo sidaa ummadda kale ama aynu gobolkaba uga shaqeyno inaynu hawsha inaguna hawl qaran weyaan aynu qabsano ayaa waajib nagu ah. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera. Geesta kale mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ah ee Yofenco ayaa maanta ku wareejiyey suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil qalab caafimaad oo ay kaga qayb qaadanayaan ka hortagga xanuunka coronavirus. qalabkaasi lagu wareejiyey suduwaha ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda Yofenco Salebaan Maxamed Axmed. waxaan ku wareejinaynaa suduwaha caafimaadka gobolka saaxil alaab yaroo aan aad sii badnayn oo aan ugu talagalnay covid-19-ka alaabtana tii ugu horreysa maaha tii ugu dambeysana maaha. sidoo kale suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir diiriye jaamac ayaa uga mahadnaqay ururkaasi dhallinyarada qalabkaasi caafimaad ay soo gaarsiiyeen isagoona ballan qaaday inay gaarsiin doonaan goobihii loogu talagalay isagoona tilmaamay inay geyn doonaan mch-yada ama xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaamada fog ee gobolka saaxil. halka waxaan ka gud agab caafimaad oo ah ka hortaga xanuunka coronavirus covid-19 lagaga gaashaamanayo ay ka mid tahay face maskii afka lagu xiganayay iyo hand sanitizerska gacmaha lagu nadiifiyo alkoholka iyo gloveska gacmaha la gashado saddexduba waxay yihiin saddexda ugu baahida badanna shaqaalaha caafimaadka xaaladan lagu jiro